كولنتو ونكسن داو ديال وبقى سلطان كتيفي قيب تان وحنكو إيغينا قوضو بكو كوبان او مهيمة حسن شيق محمود او حالي كولن ان عادي اهي كو قبتاي حارون تفل الصمالية الله برشدي سي صفر كي مقالودة بارلين قو قرار او الله فلاكرو ايا علايس كالسياسة دايان كوسو قد يا waan kuu soo gudbin doonnaa axmed madoobe shirkii golaha wasiirradda waxa uu ka sheegay xalay hal qodob oo isagayo madaxweyne xasan aysan ku heshi karin weligood halkaasi qodob muxuu yahay hogaamiyaha jubbaland oo shirkii golaha wasiiradda xalay maqhribkii ka qabsoomay magaalada kismaayo ee kula dardaarmay golaha wasiiradda hubkii masar ay ku dejisay muqdisho oo xog kaleh laga helay iyo sidoo kale dowladda soomaaliya heegan gelisa ciidamo xooggan haddaba halkee la gey doonaa ciidankan wan kuu soo gudbin doonnaa waxaan sidoo kale muuqaalkan ku egi doonaa kadib guushii trump halkuu gaarhsiisan yahay walaaca soo galootiga dadka soomaaliyeed ee ku nool dalka maraykanka oo walaacii ugu xoogganaa ka muujinaya guusha donald jy trump qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonnaa muuqaalkan daawadayal ee waajimco sideedda bisha noofeembar sannadka labada kun afar iyo labaatan qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya maxaa ka dhacay xarunta filla soomaaliya xale madaxweynaha soomaaliya xassan sheekh maxamuud oo ka soo laabtay dalka jermalka shira uga qayb galay soona gaabiya safarkiisa ayaa shalay gelinkii damba soo gaaray magaalada muqdisho kulan deg dega ayuu xale ka qabtay xarunta fila soomaaliya ee magaalada muqdisho sidan ku helnay macluumaadkan كلن كان وحكا قيب قالي رئيس الوزراء حكومة دا الصومالية غار كمي دا غلها وصير دا عل أقل اي كصومالية كا سوماليا يسيدو سياسين كلا ابنها جيلب علوس تحس بقى يو بي دي هي شخصيات كلا يا لغو عسومي قطبة دير ايو كتشي دي يي حسن شيق محمود سيدا وربحين تو حسيسو مدحوين حسن شيق محمود waxa uu ka hadlay <muchas> saddex dhinac ayaa ugu waaweynaa kow arrimaha <muchas> doorashada <muchas> jihayntooda horgeynta baarlamaanka sharciyada maadaama guddiga waa labada guddoomiya labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya magacaabeen guddi gaar ah oo soo dhiraandhiri doona ee cidda markaasi ka shaqaynaysa ama qaabka loo ugu haboon ee loo dhaqangelinayo qodobbada ku saabsan in meesha laga saaro madmadowg madaxweynaha ayaa kudbaddiisa sidoo kale markaas ku sheegay culayska xaaladda waddan fargelinta etoobiya iyo sidoo kale sida loo jaahwareerinayo shacabka soomaaliyeed sida isagu hadalku dhigo weeyaan madaxweynaha ayaa la leeyahay waxau xalay ka sheegay kulankii in shacabka la jaahwareerinayo weliba waxaa ugu dambeeyey dadka jarmalka laga soo celinayo sida madaxweynuhu ka sheega kulankaas wararku sidoo kale waxay intaasi ku dirayaan in arrimaha jubbaland uu madaxweynuhu si gaara uu uga hadlay wallow warbixintaas ay koobneed axamadoobe ayuu rajo ka muujiyey in ay isku soo dhowaanayaan isaga iyo dowladda dhexe soomaaliya ma sheegin inuu tegayo kismaayo warar hoose ayaase sheegaya in laga yaabo in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu taga magaalada kismaayo ee jubbaland sidoo kale magaalada garowe inuu tago ayaa suuragal maadaama uu horey u qiray inuu tegi doono elabadaassi maamul goboleed si tabashada loo xaliyo arimaha ugu waaweyn ayaasi ah sharciyadda baarlamaanka la horgeynaya labada guddoomiye ee aqalka sare iyo markaasi golaha shacabka ayaa magacaabay shan iyo toban xubnood oo xildhibaano iyo sanatarro isugu jira guddigan ayaana ka shaqaynay diyaarinta xeerarka doorashooyinka ururada xisbiyada xeerka doorashooyinka sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha baarlamaanka labada aqal ayaa toddobaadkan muddebela dib u dhigay fasaxooda ka dib cod si uu markaasi hor dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa la filayaa in dhowaan baarlamaanka soomaaliya oo bilaabo doodaha la xiriira xeerarka doorashooyinka maadaama deg deg looga sugayo guddiyadii markaasi jihayn lahaa arrimaha doorashada kalfadhiga uu markaasi qorshuhu ahaa in toddobaadkii hore uu soo xirmo ayaa xildhibaanaduna ay galaan fasaxooda caadiga laba bilood balse muddo bila ayaa lagu daray kulammada golaha waxaana sidaas baarlamaanka ka codsaday madaxweynaha soomaaliya guddiga ay guddoomiyaasha markaasi labada gole baarlamaanku magacaabeen ayaa ka kooban shan iyo toban xubnood waajibaadka guddigan ayaana ah markaasi in laga baaraan dego iyo diyaarinta xeerarka doorashooyinka midka ururada xisbiyada siyaasadda sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale soohdimaha waxaa sidoo kale ka mid a usu gudbinta labada aqal wada jirka warbixin dhamaystiran oo ku saabsan exeerarka ee kor ka xusan iyo qodobo kaloo waaweyn waxana lagu sheegay in xubnahan ay yihiin xubno markaasi la soo xulay oo ka soo kala jeeda buntland ee galmudug somaliland ee hirshabeelle iyo sidoo kale koonfur galbeed taas ayaana ka dhigan in la soo xulay xubnahaana sida warbixintu sheegayso lagu soo xulay inay ka shaqey karaan aragtida fila soomaaliya qodobkaas wixii ku soo kordha akhyaarta oo adiisoo gudbi doona dhinaca kalean eegeynaa hoggaamiyaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madobe ayaa shirkii xalay golaha wasiirradda uu la yeeshay hal qodob oo xooggan ka hadlay iyo inaysan heshii karin isaga iyo sidoo kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud arintaas muxuu ku xushay hogaamiye madoobe magaalada kismaayo waxaa ku sii qulqulaya weli xildhibaanno ka soo jeeda jubbaland kuwii la casuumay maanta oo siddeedda bish oo jimca ayaana xildhibaanka ugu dambeeya waxa uu tegayaa magaalada kismaayo si uu kulankagu qayb galo beri iyo wixii ka dambeeya waxaa furmi doona kulankii hogaamiyaha jubbaland oo isugu yeedray xildhibaanadan hogaamiye axmedobeo xalay shir gudoomiye kulanka golaha wasiiradda ayaa diyaradda saaray arimaha doorashada jubbaland shirka golaha ayaana looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin ammaanka doorashada siyaasadda dalka qorshaha horumarinta dalxiiska iyadoo sidoo kale golahu ansixiye xeedrarka mamnuucayo arrimaha bacaha kulankan oo hoggaamiyaha jubbaland uu goobjoog ahaa sidoo kalena uu shirguddoominayay ayaa deeradda lagu saaray sida warbixintuu sheegaysa si gaara weliba arrimaha doorashada axmed ayaa yidhi anaga iyo xasan sheekh doorasho kuma heshii karno laakiin inta kale waan ku heshii karnaa waan ka tanaasuli karaa inta kale laakiin doorashada waa mid dastuurka ayaga ku qoran oo kama tanaasuri karno rabitaanka cid kalena uma baaji karno doorashada jubbaland sidaas waxaa ku faanay waa hogaamiyaha jubbaland axmedobe doodda axmedoobe ayaan u muuqatay mid markaasi culeyskeeda le iyadoo qorshuhu uu yahay in la xoojinayo aragtida waxay ku soo korna wanigi doonnaa daawada yaal dhinaca kale markaan eegno hubkii masar ay ka dejisay magaalada muqdisho ayaa la leeyahay waxaa lagu qalabaynayaa ciidamo xooggan oo loogu tala galay xuduudaha soomaaliya in la geeyo dowladda masar si aad la socotaan waxay dhowr jeer ugu deeqday soomaaliya hub iyo sidoo kale agabyo ciidan si ay uga caawiso la dagaalanka argagixisada sugidda amniga iyo sidoo kale ee culays in la saara etoobiya hubkan ay masar ugu deeqday soomaaliya waxa uu isugu jiraa gaadiidka gaashaamanee dagaalka hubka fudud midka culus qalab ka le oo ciidanka ka caawi kara howlgallada amniga awood ahaan hubka noocaana wuxuu sidoo kale ku haboon yahay howlgallada gaarka aba ka dhanka ah kooxaha hubaysan gaar ahaan dagaallada lagula jiro kooxaha argagixisadda gaadiidka gaashaaman ayaa sidoo kale ka mida madaafiic aba difaac inay markaasi si wanaagsan u difaacaan hubka fudud wuxuu sidoo kale sii karaa ciidamada soomaaliya awood deeriya si ay u ilaaliyaan nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonnida gudaha inkastoo hubka masar uu markaasi xooji karo awoodda difaaca soomaaliya wuxuu sidoo kale u baahan yahay tababar iyo taageero dheeraada si markaasi hubkaas looga faa'iidaysto si buuxda taas ayaana ka dhigan in go'aanku uu yahay mid xooggiisa leh dad badan ayaa si is weydiinaya doodahan meeshay ku biya shuba doonaan wixuu ku soo kordha daawadayaal dibaan ka faah-faahi doonna waxaan eegaynaa iminkana trump guushiisii iyo sidoo kale ee walaac ay muujinayaan soo galootiga ku sugan dalka maraykanka doorashadii maraykanka ka dhacday shantii bisha noofeembar ayaa waxa ay soo saartay walaac aad u xoogan oo ku saabsan dadka soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka maraykanka iyadoo dadka qaarkood ay markaasi ka cabsi qabaan in dibicelin lagu sameeyo haddii la dhaqan geliye ee siyaasaddii donald trump uu ku olooloyo ahay inuu shoogalotiga la xisaabtami doon inta uu xilka hayay mudexilaedkiisii hore trump waxa uu soo rogay xayiraade socdaal oo xooggan oo saameeyey waddamo badan oo muslimiina oo ay ku jirto soomaaliya taasoo saamayn weyn ku yeelatay ee dadka soomaaliyeed ee maraykanka ku nool a markaasi qoysaskooda u soo socday maraykanka in kastoo aan weli la garanayn siyaasadda cusub ee uu hirgeli doono haddii uu markaasi dib u helo kursigaan waa maadaama uu dib u helay kursigan dad badan ayaa sidoo kale ka cabsi qaba in la soo rogi karo sharciyo la mida kuwii hore oo dib u celinaya ama xadidaya soomaalida iyo qaxootiga oo dhan soomaalidu maraykanka ayaa sidoo kale hadda isku dayeya inay si wada jira u muujiyaan dareenkooda iyo sidoo kale inay u doodaan sidii markaasi loo badbaadi lahaa xuquuqda iyagoo sidoo kale la shaqaynay ururo iyo hayado kala duwan ee u dooda xuquuqda dadka soo galootiga ee ajaaniibta si ay u difaacaan xuquuqdooda sharciga iyo sidoo kale badqabka noloshooda dhinaca kale maadaama donald trump uu horey u soo markaasi bandhigay siyaasaddan xoojinaysa ilaalinta markaasi xuduudaha gaar ahaan derbiga u dhexeeya maraykanka iyo mexico iyo tallaabooynka la xidriira xakamaynta muhaajiriinta aan sharciga lahayn waxaa laga yaabaa inuu isku dayo inuu wax ka beddelo siyaasadda markaasi socdaalka haddii uu mar kale xilkan qabto weeyaan sida caadiga ah dadka magengelyadoonka oo ka soo gudbaya xuduuddu wa sidoo kale waxay leeyihiin xaquuq ay u leedahay inay markaasi ka helaan fursad ay ku codsadaan magangelyo iyagoo sidoo kale la raacayo xeerarka maxalliga iyo kuwa caadiga ahba xuquuqda aadanaha haddii marka qof soomaaliya uu markaasi yimaado oo u u soo gudbo si uu magangelyo u helo ama u dalbado waxaa loo ogolaa karaa inuu codsado magangelyada iyadoo markaas maxkamadaha maraykanku ay go'aamiyeen in si codsigooda markaasi uu sharci u noqon karo aba si kale loo dhaqangelinayo waxaase xusid mudan in siyaasadaha socdaalka ee maraykanku ay aad mraa ugu xiran yihiin maxkamadaha iyo sidoo kale sharcidejinta oo aysan ku xirnayn kaliya madaxweyne trump tan macnaheedu waxa ay tahay in haddii siyaasadda aba siyaasadaha cusub ee socdaalka la soo jeediyo ay u baahnaa doonaan ansixinta xukumadda aba in sidoo kale la raaco nidaamyada garsoorka haddaba dibu doorashada donald trump ee sannadkan abadaa iola wareegitaankiisa xilka sannadka cusub waxay saamayn weyn ku yeelan kartaa xaaladda siyaasadeed ee bariga dhex iyadoo sidoo kale ay jirto suurtagalnimada inuu qaato siyaasad cusub oo xooggan abatan hore uu wax ka beddelo trump wuxa uu caan ku yahay siyaasaddiisa american fast taasoo macnaheedu yahay inuu xoogga saaro danaha iyo sarraynta amerikaanka oo kaley isla markaana uu hoos u, u dhigi karo fargelinta tooska ee maraykankuuu ku hayo bariga dhexe taase waxay ka dhigi kartaa in trump uu taageero aba taageero la'aan uga tago xulufada gobolka haddii aysan danguud ugu jirin dadka maraykanka mid ka mid ar a aragtida suurtagalka ah waa inuu diiradda saaro cadaadiska iraan taasoo laga yaabo inuu ka adkeysto awooddooda ciidamada iyo sidoo kale mashruuca nukleyerka ee trump waxa uu sidoo kale si adag uga soo hor jeedaa heshiisyada iraan waxaana la fila karaa in uu markaasi dib u soo celiyo ama xoojiyo cunaqabataynta iiraan si markaasi ay u yarayso awoodda ay ku leedahay dalalka deriska sida dalka suuriya yemen ciraaq lubnaan iyo dhinacyo kaleba taas ayaana dhalin karta colaad horle oo ka dhex markaasi qaraxda gobolka iyadoo laga yaabo inuu markaasi ku hanjabo tallaabooyinka militariga haddii loob markaasi baahda weeyaan marka laga hadlayo xiriirka uu la leeyahay ee isra'iil trump ayaa la filaya inuu sii taageero aba taageero xooggan siiyaba ee isagoo markaasi horay u qaatay go'aammo taariikhiya sida aqoonsiga qudus caasimadda israa'iil ee goland iyo sidoo kale waa buuraha golan iyo dhinacyo kale haddii trump ee uu markaasi go'aankaasi wax ka beddelin culaysyo waaweyn ayaa ka imaan kara si kastaba ha aatay dib u doorashada donald trump waxay horsheeday aba laleeyahay waxay horsheedi kartaa xaslooni daro gobolka ka dhacda haddii uu qaato go'aammo qaraar oo aan la saadaali karin oo ka imaanay siyaasaddiisa gaarka ah tusaale ahaan habkiisa go'aammada deg dega iyo sidoo kale xiriirada gaarka oo uu la sameeyo hogaanka gobolka waxay marar badan sababtay isku dhaacyo cusub hubantila'aan siyaasadeed bariga dhexe ayaana iminka ku jira xiligii ugu adkaa abid waxiu ku soo korra daawadayaal dibanegi doonaa o